mgalda muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka banaadir wuxuu magacaabay gudi ka kooban todoba xubnood oo runtii lagu talagalay in howlaha kahortaga robabka iyo waxyaabaha la saadaalinayo mtaqanisheka howlgal ka shaqeeyo anaanu ahay gudoomiyegudigii waay bilaabeen shaqoodi ugu horeysay kadib waxaan booqasho ku sameynay dhamaan warihii gobolka banaadir ku yaalay qeybahoodii kala duwanaa maantan waxaan isugu nimid kulan kalente oo runtii aan ku falanqaynaynay udiyaargarowga iyo maxaa la dhahaa isha gurmadka aan rajeynna hadu d n u samayno dhibaatada ka dhalan karto haddii ay dhacdo rooobkaas ayaga ah waxaan diyaarinay gaariid isugu jiro booyado baldoosaro katrabiilo bokleeno iskarogoyaal waaan ka shaqaynay oo hadda hoosheedii gacanta aan ku haynaa xarumo emergency ah haddii lacala ay yimaadaan in dad shacaba masaakiin ah deegaanadoodii uu ku yimaado barakac meelo gaar ahoo runtii aan ugu tala galnay si xaalad gaar ah loo sii dejiyo marka diyaargarow fiican yaan hadda durbadiiba bilownay waxaan kaloon bilownay barnaamij lagu wacyigelinayo شعبك قبل كبنادر بنادر سیدا کلا انت وحنا باقی ادر نی کن عصت قبل كبنادر که بنادر کواسو دمان آنو قل لین های این محل های شک آرینتان ایدا آه سود آن سه کاش دو دیابت أه دان ایله مقدره حدی ادعا دو و آرین سامنت دیالن کرتو وای من آنو حکیلی قبل بنادر ایاله إيه و آرین نشنال لیفل هواه دولت سومالیت یا دورک اون لگر با دو, دو ابرو قبل که بنادر مامور

kujirto inta laga saaro hoos loo do ad adro si biabad iican ay u yeelt waaa jira warta bonder waa ledahay bam motor ah oo isku irayo dhowr degmo biyaha kasoo gudbiyo ugu dabeya ku iro warta tumbl xamrweyne idna waaa saara mtor klent oo tmbl saaran hidaalkoodii iy hwlahoodii mlaba sac kahor